ونحن سيدا وديغا يو قضبك تطباتنا دي حر نمبر 23 شرعيقا يان اومرني سببان نوك اللي في انا انو طلبانو الفاديقان عاديقا ان واحي حيد كدي مركي انو عرقني دمان سببها او ماير حلق هو اي كرا او اي كميت حي هانتولونسي او اي كميت حي اوود مرورسي ان او اي كميت حي شرعي جبين ايانو طلباني انا انو تطبيح اللي بانا انا انو ماير خصم اينا مامسك حيوين ماير خون نقا قبلي warqadii aan u soo qornay waxa jirtay markii aan u bara saabka gudbinay ee way ugu tumaan laan iyo gobolka Gabeleyba inuu sirka arimaha guduhu uu soo saaray wareegto aan wax sharci ah waafaqsanayn golaha deegaanka waxa ku dhaqmaan xeer number 23 oo ka soo dhigmay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay kaga qoran tahay wasiirka arimaha gudaha ayaa hor istaagi kara shir ay leeyihiin ama kal fadhi aan caadi ahayn oo ay leeyihiin golaha deegaanka ميشرين من جرتو واي دعدي يصير كوريت سو ساري وا شرعي جبين انو انغي غله انغي او غله ديغانكا دي ما نان قادين تلابا كلو انو شرعيغا كو جبينينو اي وحان اسكو دين امر ولبا شرعيغا انانو كو دقانو وحان انو مرن نظام كي شرعيغا اها ارينتا ايدا محكمه السرين ايا نو غدبيني دعوديدين وان كو جيرنا ان ارينتا مسوماسقا ايدنا تلابا نو كو قادنو او غوديدا دباغلكا هانتيدا قرانكا اي بارلمانكا ايا نو غيني dokumentiyadii aan hayni markaa anaga guddidiino timiday ay seeno sheegeen madaxweynuhu uu soo diray markii aanu garteeda hor dhignay in cadeymahayaga hor dhignay ee ayna dhageysteen labadeedii dhinacba way nagu soo noqdeen sida caadada ah marka laba qolo la dhageysto ee qolo ma garta yelata eedadaanu khaldanahayna inay anaga naqabtaan ilaadan dowladdu ku khaldantii hadii ay fulintu khaldan tahay inay ilaadan fulinta idinka khaldan may dhicin way nagu soo noqdeen ergay noola yimaadeen taasoo cadeyn ah inaan anagu xaq ku taagnay ergay noola yimaaday waxay dhahayaan waxaan doonayaa inaad waxa soo dhalkaas ka dhigtaan wax la cunay iska daaya idinka xubeyd kama gelin miisaanada 2022 gala dadna xukun horta balinta hanaan gelin anagu waxa weeyaan maadaama aan anagu xoolahan aan lahayn umad leedahay xoolahan halkay mareen hal sheego iyaguna sidii baan naga noqdeen shalay waxa soo gashay miidiya inay wasaaradda arimaha guduhu ay miisaaniyada ansixisay iyo wasaaradda arrimaha gudaha horta miisaanad ma ansixiso ansixinta miisaaniyadda golaha deegaan baa iska leh sida xeer ku dhigayo qodobka 9-aad baana sheegay ee xeer number 23 miisaaniyadda goluhu way u fadhiistaan qodob qodob u dul istaagaan qodob qodob bay ansixiyaan markay ansixiyaan bay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha dhaqangal bay ku leedahay ansixin kuma laayado hadii sidii markii hore dhici jirtay intay miisaaniyad la iska sameystay wasaaraduna ay qayb ka tahay miisaaniyadda sameynteeda ay miisaaniyadda duniyana inay dee ugu gudbiyaan wasaaradda maaliyadda golaha wakiilada ugu gudbiso dee golaha wakiilada waxaan u sheegaynaa miisaaniyadda anagana soo martay ilaa iyo iminka oo naasixnay horta ma jirto miisaaniyaddana kal fadhi baa lagu ansixiyaa fadhigayaga isagoo socda afar cisho ayuu maayirku joojiyay fadhigii caadiga fadhigayaga wuxuu bilaabmay 26-kii bisha wuxuuna ku eekaa 26 socon iyo 16-kii bisha oktoobar fadhigayaga wuxuu xulmay saas ku xulmay fadhigii aan caadiga ahayna miisaaniyadda lagu ansixin lahaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna fadhiyadii joojiyay isagoo wax qodob sharci ah uu cuskaday aanay jirin markii halkaa marayso dee waxay u weegtahay in awood dee goliyaashii deegaanka lagu maamulayo wasaaradda waxaan leenahay wasaaradda sharciga ku soo noqoto anagu miisaaniyadda aanu diidnay inaanu ansixinaa ma jirto dee miisaaniyadda kal fadhi lagu ansixiyo baantay wasaaradda waxaan leenahay kal fadhigii fura miisaaniyadda aanu u fadhiisano aanu ansixino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mid baan ka codsanayaa madaxweyne waqtigii ololahaynu ku jirnay waxyaabeenu ku ololnay inay laba qodob baa ugu waaweynaa sareynta sharciga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa intay xukuumadaadu jirtayna waxyaabaad caanka aad ku tahay waxaa ka mid a musuqmaasuqa inaad la dagaalanto waxaanu kaa doonaynaa sida Soomaaliland musuqmaasuqa ugula dagaalamayso Gabeleyna inaad musuqmaasuqa ugula dagaalanto oo wax cad baanu haynaaye sidii aanu madaxweyne kaxiinka ugu codsanay in hanti dhowrka lasoo geliyo oo haddii inankaa wax lagu helana ee sharciga la mariyo haddii lagu waayana annaga intaan raaygelin siinan dee la shaqaynayna madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaad sidii aad sharciga u ballan qaaday musuqmaasuqa inaad la dagaalantana aad u ballan qaaday inaad ka shaqayso ood sareynta sharciga ka shaqayso annaga waxaan sharci ahayn marna kumaanaan tallaabsan waxaan sharciga ahayn haddii lagu sheegay kumaanaan tallaabsan waxa maxkamadda sare na geeyey iyo baarlamaanka na geeyeyna waa sharci waa sharciga aanu ka weynay in ay xukuumaddu ku ilaaliso golaha deegaanka ee degmada Gabeley.